Okay, na maanta isora cabalana leeyahay. So let's go together. So dabada wala leeyahay caafimaadkiina sadtihiin. Hi seen, I hope inaad fiican tihiin idinkana. Sida aniga oo caafimaad qabo. Marka inakeena balana leeyahay maanta balan. Maxaan jeclaysna marka waxaan dahay. Ma hore u sii kaxaysatid saaxiibada. Saaxiibadii ma tihiin horta. Balanteedii imaaday hadda inkastoo aan soo daahay. Mana soo daahayna balanteedii 11 o'clock ay ahayd. Actually 11:30 bay ahayd. Marka waxaan imaaday 11:34. 4 minutes baan soo daahay. Balaka iyaga waxay rabeen inaan 15 minutes ka hor aan imaado. ba 15 minute balanteeda daawan time keeda imaaday alxamdulillaah dhaadaha ani 15 minute early me iman kariya kaas igara lahaad marka cod saarayo banaankan joogaa marka dadabeel iyo waxa ma qashin raalka aada marka saas dhaaday laakiin abaara fadhiistay daaqada waxa ku qornay lunch ay aadeen dadkii waxay soo laabanayaan markii la gaaro 12:45 hal saac dhan ma meesha fadhina dhinaca kale ha wareegtay naagta oo daaqad dhinaca kale fadhida oo imaada handaa saaxiibay balanteedii yaal joogaa windowgaasnu xiran yahay maxaa xal ah maamay qaabilaysaa maasay dhahda adaa soo daahday ma soo daahayna dhaana ili balanteedii 11:33 la soo daahay waxay dhahday waa lagu qaabilayaa markii i qortay magacaygii wixii dhan qolali i diyaariye qolkayga soo gala hadda waxaa masdahay markaa inta ka baxdi toosa xaafadu aaday saaxiibay dhaa waxaas min dirta saaxiibay waa inaa meesha oo labka oo dhiiga laga lagu baara aad tagtid oo sokorta baasha sokorta inta I don't know in ma walba ay qabta laakiin halka aan jooga ani Mareykan waa Mareykan maxaa la dhahaa waxa laga cabaa bahasha oo adiga juus ahaan waaye waa cabaysaa ka cabtid sokorta aad la fiirinayaa sokorta oo uu dad uurka ku dhacdo ani laakiin sokorta ay uguma dhacdo waxa ay ugu dhacdaa preeclampsia dhiigga ay ku ah laakiin inkastoo aad uurkaygu u dambeeyay ugu dhacayna alxamdulillaah kana xarajeena inay ugu dhicin daqtaradeeda waxay igula talisay maadaama oo laba jeer hore uu igu dhacay waxay igula talisay in aspirin aan cuno aspirinkina wuu i caawiyay ilaahayna wuu iga sii qaaday alxamdulillaah so hopefully kana sidaas camal aan sameynayaa aspirinka cunaya marka haddii qof oo sideed camal uu dhiig ku karo oo dhakhtarkiisana uu weli aspirin uu siinin sheekadaas aan maqlay maxaa ka jira dhaha in aspirinkiina qaata try garee waa intaas uu idin caawiyaa bahashii cabbe hadda kadib dhiigga laga shubay hal saac dhan meel fadhiya mana ka kici kartid biyo macabi kartid waxa ma cun kartid inka markii dambe oo ay qabta naafta xaan dhahay waa biyo macabi karaan ka saxay dhahday hala yar u kakabo laakiin waxba jugjug ha siinin marka xaafada imaaday abaar waa nastay kadibna waxay iga qabatay maanta inaan kackac sameysto sorry bilowgii kackaceega ma duubin mar dambe igu soo dhacday inaan idin duubo aan kusoo daro hadii lacala la rabo sidaan u sameeyo waa soo gelin karaa video kale ku sameyn karaa marka burkiya soo xashtay haddana waa fidsanayaa waa jarjaranayaa kadibna shaqadiisa waa taqaaninba saliidii wax walba uu karkarinayaa suduuq soo baxaan waa arki doontiin marka ilaa xilligan hadda ila soo kaarta aad iyo aad oo mahadsan tahay waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid subscribe ii saar haddaba subscribe ii ahaan hadaa moo rabtid inaad ku ogaatid preeclampsia iyo wuxuu yahay and video kale aan ka sameeyay oo aan ka hadlayo wuxuu yahay hoosa idin soo gelin doonaa insha allah haddaa su-aalo badan aa qabtiin waa iga soo jiwa iga soo weydiin kartiin hoos ha xishoonina waayo anaa diyaar waa inaan su-aalihiina ka jawaabo soo marka aad iyo aada u mahadsan tahay mar walba haddaa tahay daawasho videogii daawada oo videoyaasheeda mar walba daawado thank you very much ha xishoonin hoos igala soo hadal sifa aan isku baranno
marka aad iyo aad u mahadsantihiin si dhamaystirta video-ga xoogaa dhiman insha Allah.